baan lahayn laba dawladood oo isu timid baan ahayn labadii dawladood baan wax ku qaybsanayna dawladda waa ciidaraasan lahay dawladda laba dawladoodana waxa uu ku hadlayo waligeedan oo kala maad sumu jeed wax la yaab loo wuxuu ku hadlayo mabiyaar maarta baa yaqaan war dadkan waa dad qatar waaye marka waxa waa cilmi la barto waaye iclaanku cilmi la barto waaye waxaan idinka mutaqaaniina ku ceeboobini shee maxamed shaakir baa madax ka ahaa wax la og yahay weeye yaa ka qaaday oo yiri xilki waa kaa qaaday ra-iisul wasaare arrimaha hadda iska leeyay maalintay muxuu ugu doodi waay muxuu sabuu cishan waay ra-iisul wasaare arrimaha iska oranay ra-iisul wasaare hadda meesha waxa lagu hayaba warka ma mana yaqaan aslan waxuu mooday caruurtii maarata wuxuu sheegay ayuu mooday dad iyo haweenkii jigaaga usl waxaad u sheegaysaba adna aadan aqoonba maarata waxaad rabtaad sheegi acuudu billaahi min shaytaan wax la og yahay weeye taariikhdii baaba idinka qarsoonaysay wey ninku mooda dadka oo la tacaamulo dadka oo la tacaamulo oo moodaa dadka dhab inay noocaas yihiin haween iyo caruur iyo dadaan waxba aqoonoo maaratay iska juhaala oo wuxuu rabo u sheego wuxuu rabo u sheego nibaa duulayo ku kala ka daba duulayo maaratay waxau dad maaratay dad maaratay maalkii maxay ahayd dad waxba aan garanayninoo waxaanu maxay yihiin xataa aan lahayn waxaan dadkaasoo la mucaamilooda moogta dad marka dad oo khubara ah oo maaratay caalamiyiin inuu la tacaamulayaba maba ogaba aslan wuxuu rabu iska sheegaa maba xataa yaq awsan aqooninba warkuu ku hadlaa wuxuu yaaba usan aqoon aslan dadkan waxaan ku leeyahay waradii maaratay dad yahow caqli yeesha meeshiinaan dad dadka asal ahaan dadka meeshaan goboladan dhexe dadka ka yimaada dad oo caqli la waaye oo si asal ahaan laakiin waxba maanaan baran nimankaana maaratay bahalkii idin go-doon idin ka dhigay oo meel cilla idin ku horay wiil yar oo mooryaanimo aan u soo qabtay fiiri waagii ayaantii mooryaanimo aan uga soo qabtay geli jir ayaa maarata markiian halkan keeno iskuulaadkii uu galay waxyaalo la yaabula waay lambar wan waa ka kici waay ilaa hadda waxa weeyaan baalkii maxaya turkiya oo jaamacad ka galay lambar wan kama kaco soo mujeedi lambar wan kama kaco marka dadka meesha dadku yani waxbarasha waxbarashaa dad dabnimada aa kordhida laakiin dadku maaratay haddii ayagoo iyagu iska jaahila oo jahligoodii maaratay bahalkii mid intuu horaysto oo meel cillaa ku horaysto wuxuu rabo u sheego waa fool xumaanaysaan waa fool xumaanaysaan caqligiidii waa baaba-aya oo dad yahow baraaruga dad yahow baraaruga dad yahow baraaruga cayrka lagu sheegayo baraaruga dad yahow baraaruga waxaad ku jirtaan wax sax ma meeshaad joogtaan meel sax ma dadka maaratay qaabka aada u dhaqmaysaan qaab sax ma yacni hoggaan la-aanta waa meel waa cudur waay dad maaratay qalloocan inay horay idiin maraanna waa cudur kale waay dadaad jiha iyo jaha jad iyo jaha ay u socdaan aan la arag inay maaratay idin hortaagan yihiinna waa cudur kale waay sumoodid boqlaal cudur ismaqal la-aanaad leedihi oo isma maqashaan sumo jeedid wax marka dadka maaratay dadka marka saasaad waxaad u noqon dadka dadka ugu liitaan maanta tii meeshiinuna meesha dadka ugu liidata caalamka xaad xataa soomaaliya meesha ugu liidata waa war waxaa sidaa isu dhaaman mey oo waxaana ka hara meelay u socdaanna aan la aqoon meelay u socdaanna aan la akin waxay u socdaan waxay rabaanna aan la aqoonin